بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دعال لدى ادونك ميل والبو ادكا جوكتان كسور دوادة ورباهين تكوباو دي ساوثن ميديا كوبرايشن او لوصو قابي اس ام سي مر والبنا ادكا يشان ورك حقيقوين كاه او قدن بنتي دي قادي رسمي قاهايد ايا لغاها للاصو قالاي دي قو مردنا نمانكي midowga yurub la dhig jiray iyagana maantay way shireen magaalada muqdisho waxay soo dhajiyeen anaga ilaaya amar dambe wax lacag ah ama caawin ah aan dawladda Soomaaliya u hayno ma jirto baasa ma hayno ko madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud qadar buu u socdaa qadarna dhaqaale inuu keelayo moo eka sababtay tahay qadar waxay wax ku dhiibaysa accountability imaaraadka nafsadiisi oo isku haleynayay hadii reer galbeedka ay diidan dhaqaale in la siiyo dawladda xasan ma dhiibi karo lacag maxaa yeelay accountability ayaa loo baahan yahay suuudiga waxaad ogtihiin oo lacagaha iska dhiibi jiray nafsadiisi مصر و اوكا غوستي مدبل كورا واشنطن بوست ايا سوقري ام نيويورك واد اركتين او وحي دين انو وحي ديبينو وح اكونتابيلتي له اسل حساب تن له ايا وح كو ديبينا لكن معنيه اسك بخين سيدي اول عربت اي وح ودي ديبي جرتي وي دماتاي دهن مدحوينا سوماليا حد مركي او تغو قدر marku soo noqdo wuxuu doonayaa in diyaaradda airborne fadhida uu qabsado aadan cadde oo suuudiga u dhoofo baasu raadinaya waana meel masar oo masar ah oo iyagu meesha ay geysteen CCA meesha geystay saw suuudiga soo ma geysan ay baasa u diideen Soomaaliya warkeed xagu jooga marka baasha albaabada oo dhana soo xidmay nimankan xagee laga raacay marka حقيل لغا راعي وحاق بسنا وح ليرادو public financial system ايا بسنا برنامج اما management public financial management مارينتا لعاق تفران اي ددويني اي دقالها وحاق بسي محمد عبدالله فرماجة دولة ديسي si adduunyada kaalmo looga helo dawladda Soomaaliya waxa la siin jiray adduunyada macne adduunku wadan walba wuxuu dhiibay markii hore way shireen waxa la yiri wadan wax ma dhiibaha farmaajo waxay dhahayn wixii meeshay ku baxeen adinka u jeeda isla xisaabtan leh wadan walba hal meel ku soo shuba halka meel aad ku soo shubtaan bangigaasi isla xisaabtankaasi wadan walba wax dhiiba wuxuu haystaa password isagoo jooga Kenya isagoo jooga Canada isagoo jooga Australia isagoo jooga meesho ka arkay shilinki baxa iyo meesho ka bax ku baxay iyo waxa lagu qabtay horta macnii deyn cafintaan soo dhawaatay dawladdi farmaajo ay ka shaqeysay financial معني public financial management ayuu sameeyay farmaajo taas lagu aaminay yaani lacagaan ku siiyay waxa doontid ku sameey maahan lacagta dawladdan markay dhiibto meesha ay ku shubayso automatic intay tahay markay ku soo dhacayso kuwa kala dhon way arkayaan sidoo kale meesha ay ku baxayso kuwa kala dhon way arkayaan shilin hal senti meesha ku baxay waa la ogyahay iyadoo la ogyahay ba hadana xisaab bisha markay dhamaato ay soo gudbiyaan That's why farmaajo markuu joogay 25 bisha markay tahay 27 mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dawladda uu siinay nadiif ay ahaayeen waa la aaminay yaani wax mugdi lagu goosgoosanayo maan afrikaanka mugdi baa lagu yaqaan ma ahay nadiif iyo arag adiga askariga lacagtiisa markay u dhacayso lambarkiisi magaciisi kor laga jeeda kor laga arkaa hadana saas ay tahay farmaajo markuu joogay maxaa macni la siin jiray بقول كيف سديتن فرماج إساقا إسكا ديباي عشورتا إيو معني وحو أقاد قادو
labaatan baa lagu kabaay iyadoo Rwanda oo horumartay oo dowlad ah boqolkiiba lixdan hee la kabo boqolkiiba afartan iska dhiibto fiiriya lixdana la kabaa dowladdii farmaajana boqolkiiba sideetan ay iska dhiibaysay labaatan ay la kabaay si la mid ah hadda Yurubtan marka la joogo familka hadduu shaqaysanayo uusan isbixin karin waxaa la leeyahay imisa ku soo gasha intaas okay kuwa kaalmada socialka waxay dhahayaan intaasaan kugu kabnay intaas haddaa la timaaday laakiin xisaab waa inaa keentaa mikrofonka maa qaldan mikrofonka mikrofonka hadduu qalday waa saxayna hadda ma fahmaysaa hadda waa fahamtay waxaan u malaynayaa hadda waa fahamtay wixii cilada waa bixinaynaa si fudud insha allah okay hadda waad imaqlaysaan yacni qaxootiga socialka intaasaan la imaaday uu qoysku leeyahay xisaabuu keeni intaasaan soo shaqaystay intaasaa iga dhiman iikab waa la kabaaya sidaas oo kale dowladda soomaaliya boqolkiiba sideetan uu la imaanayay farmaajo wuu dadaalay isagoo burbursan boqolkiiba sideetan inuu maareeyo shaqaalaha dowladda aad buu u dadaalay xasan maxaa cabdilaahi farmaajo in that point nimankan marka meeshii la rabay inay iswadaan boqolkiiba sideetan iyo shaqadii loo qabtay inay kusii socdaan la rabay maxay sameeyeen faqtii horeba 72 milyan meeshay marta lama yaqaan madaxweynaha soomaaliya ku maqan tahay xasan sheekh maxamuud wuu ii jeedaa hadda macnihii daniya saasa maamul goboleeda saasa waa la leeyahay laakiin eed iyaga dusha ka saaran ayay rabaan ma arkaysa meel kale inay saaraan qaraca ka yeeraysa war aniga macnihii baalka igu fiicayaada 27 milyan madaxweynaha soomaaliya wuxuu taagaya safar bay ku baxday qaraca ka yeeraysa laleey wuu shanqaraya haye mikrofonka hello mikrofonka ma fiicna laleey what should I do mikrofonka codkayga ma saxna jururuq baa ku jirta waaya shucaaca ku furan bal haddana mikrofon kalaan u guuri doonaa insha allah haddii ilaahay uu ka raali noqdo kan waa ka baxaynaa mikrofon kalaan tegaynaa raalli ahaada iska dan mikrofon kale aan aadayna si haddii mid cilad mid kale aanu aadna awalan ka tashanay waxaan u malaynaa hadda waad imaqlaysaan dood kama taagna hadda codku fiicaya soomaan weli wax yar ma dhici karto hadda nadiif waay nadiif waay hadda maba dhici kartaba hadda nadiifa codka anaa ogba intaan ka arkaa intaan ka arkaayaa okay 72 milyan oo dollar ayaa maqnaatay madaxweynaha wuxuu yiri meel ku sheeg marka la yiri safar bay ku baxday sidee 72 milyan safar ugu bixi kartaa saaxiib nama marayso haddaba haddii wejigii ugu horreeyay aa ku fashilanteen dayn cafintiina dibaa loo dhigay kabkiina waa idinkaga baxnaa la yidhi marka wax laydinkuma aamini karo weji wax laydinku aamini kara keena markaasay iska daba wareegtay markay iska daba wareegtay dalkayga markay iska daba wareegayso ay dharqaan dhabanayso dayn aan qaadanno waxaa loo ordaayey macnihii kuwaanaa ku maqan
كبكي يا لوايي بلايين إن لقاطو ضدك لوجو بربريو دارنا لوجو دستو لوجو مولايستو وحير قرعة كجرتها لليه What's going on؟